nabiga calayhi salaatu wasalaam iyadoo lala fadhiyo cunno la cunayo ayuu ibnu mascuud wuxuu leeyahy cunnadii aanu cunaynay baanu maqlayno subxaanallahda leh iyadoo la cunayay tasbiixsanaysay buu leeyahy cunnadu nabigu calayhi salaatu wasalaam qururxii gacantiisa ku jiray dhagxantii yaryareed ee gacantiisa ku jirtay oo subxaanallah leh ayuu abibakar u dhiibay abibakar markii loo dhiibayna tasbiixdii way socotay sidii bay u tasbiixsadeen annagaa markii dambenina loo dhiibay falam yusabbixna maca axadin mina buu yidhi qolyahayagii kale midna lamay tasbiixsanin ayuhalaxiba waxaad ogaataa inaynu ku dhex noolnahay kawn dhan oo ilaahay u tasbiixsanaya kawn dhan oo dhawaqa ka yeedhaya uu yahay tasbiix dhawaqa qure khilaafsani waa ka aadanaha iyo jinka saa daraaddeed baa ilaahay wuxuu leeyay wayusabbixu racdu bixamdi onkadkaad maqlaysaan ilaahay buu u tasbiixsanayaa isagoo ilaahay ku dheehaya xamdiga rabbi subxaana wa tacaala ilaahay wuxuu qur-aanka inoogu tilmaamay wasakharnaa maca daawuud aljibaala yusabbixna waatayr ilaahay wuxuu inooga warramaya nebi daawuud oo shimbiro iyo buuro la tasbiixsanayeen bale qur-aanku wuxuu inoo sheegayaa alkaa'inaatu kullahaa inay tasbiixsanayaan waxa jooga oo dhammi inay tasbiixsanayaan alam tara bale ilaahay wuxuu leeyay tusabbixu lahu samaawaatu sabcu walardu waman fiihin wain min shayin ilaa yusabbixu bixamdih walaakin laa tafqahuuna tasbiixahum innahu kaana xaliiman ghafuura samaawaadka toddobada iyo dhulka iyo waman fiihinna baa ilaahay yidhi waa yuniverse-ka oo dhan kownka dhammaantii wain min shayin baa ilaahay yidhi waxbaba shay ma jiro ilaa yusabbixu bixamdihi walaakin laa tafqahuuna tasbiixahum dhammaantood ilaahay bay u tasbiixsanayaan ee idinkuunbaan fahmaynin siday u tasbiixsanayaan baa ilaahay leeyay subxaana wa tacaala waayo ilaahay wuxuu inoo sheegay kaa'in kastaaba ama jiro kastaaba jiritaan kastaaba qaab gaar oo isagu u tasbiixsado ilaahay uula xidhiidha inuu leeyahay alam tara anna allaha yusabbixu lahu man fi samaawaati waalardi waatayru saafaatin kullun qad calima salaatahu wa tasbiixa wallahu caliimun bima yafcaluun miyaanad arkay nin baa ilaahay leeyay miyaad ogeyn in cirka iyo dhulka waxa joogaaba ilaahay u tasbiixsanayaan iyo shimbirahan baalasha kala fidinaya inay rabbigood u tasbiixsanayaan ilaahay baa wuxuu ogyahay kullun qad calima salaatahu wa tasbiixa wallahu caliimun bima yafcaluun idan ayuhalaxiba bale mararka qaarkood ayaa ilaahay ina maqashiya kaa'inaadka kale tasbiixdooda waa ka xadiidka bukhaari ku yaalla ibnu mascuud uu leeyahy walaqad kunnaa nasmacu tasbiixa aطacaami wahuwa yu'kal nabiga calayhi salaatu wasalaam iyadoo lala fadhiyo cunno la cunayo ayuu ibnu mascuud wuxuu leeyay cunnadii aanu cunaynay baanu maqlayno subxaanallahda leh iyadoo la cunayay tasbiixsanaysay buu leeyay cunnadu waa min mucjizaati rasuuli illaahi sala allahu calayhi waalihi wasalam bal abu dhar alghifaari radia allahu canhu waardaa baa wuxuu leeyahy xadiidka tabrani warinaya sheekh alalbanina saxiixa ku tilmaamay ibnu alxajar alcasqalani inuu leeyay rijaalkiisao dhamma waa thiqaat innii shaahidun cinda annabiyi sala allahu calayhi waalihi wasalam fi xalqa goob baan la fadhiyey buu yidhi nabiga calayhi salaatu wasalaam uu gacanta ku haya buu yidhi xasa qururux buu gacanta nebigu ku hayay calayhi salaatu wasalaam qururxii gacanta nebiga ku jiray ayaa tasbiixsanayay buu yidhi dadka meesha fadhiya waxaa ka mida buu leeyahy abuubakar iyo cumar iyo cali iyo cuhmaan baa ka mida buu tilmaamaya dadkoo dhammi way maqlayeen qururxaasi tasbiixsanaya dabeetana nebigu calayhi salaatu wasalaam qururxii gacantiisa ku jiray dhagxantii yaryareed ee gacantiisa ku jirtay oo subxaanallah leh ayuu abibakar u dhiibay abibakar markii loo dhiibayna tasbiixdii way socotay sidii bay u tasbiixsadeen dabeetana abibakar nebigu ku soo celiyay iyadoo tasbiixsanaysa nebigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu dhiibay haddana cumar cumarna gacantiisa markii loo dhiibay way tasbiixsanaysa abi dhar wuxuu mar kasta tilmaamayaa dhammaantayna tasbiixdaa weli waa maqlaynaa yacni tii hore qura maa hadda aanu maqlaynay buu leeyahy markay abibakar gacantiisa ku tasbiixsanaysana waa maqlaynaa markay cumar ku tasbiixsanaysa gacantiisana waa maqlaynaa haddana nebigu calayhi salaatu wasalaam markii lagu soo celiyey ayuu cuhmaan iyo cali u dhiibay
labadabana gacantooda ayay ku tasbiixsata. ثم دفعهن إلينا بويري أنك أمركي دمانينا لو ديبي فلم يصبحنا مع أحد منا بويري قل يا هيا كلام منا لما يتصبح سنين نبي محمد يا فرطا صحابي وما له علماء بردائي قالوا سنة قار كود بود لي شدا مسائل كخلافة دا حديث كنين كستو كدرك سيين أفرطا صحابي إيا النبي عليه الصلاة والسلام سعب كودة أي كودة تصبيح صدق إذن مخلوقات كقار بين التسبيح دو ده مغلي كرناه وإلهي مركو دونه إنه مغشي إياه بل أبو هريرة حديث الصحيحين كوية اللي ورين يواك عليه نبي عليه الصلاة والسلام باو حكا ورمي النبي نبي يدا كم دو قرآن شقنين تي ودبتنا أمري بولكي قرآن شد يميشو دنين لقبه وإلهي كو وحيو دي مركاسي ما هل قرآن شاكو قنين تي دبتنا وحد الأكتي أمة من الأمم تصبح وما دومم كإلهي كم دو تصبح سنة سميد هلاكت يعني لولا واحدة هلا واحدة بلا إذا حبيتك وغنيتون ما ديش هذا مدى نوردا أيها الأحبة تصبيح ذا هي تحميدا دراد أيا تصبيح ذا تضب الصورة ذا القرآن كم ذا قول بالأبما صيغة فعل أمر هي فعل ماضي هي فعل مضارع هي مصدر هي انتبهنا وقصارورين إلهي سبحانه وتعالى في سورة الحشر إيا الصف لبدأ يضاد وقهر يدوى سكمت سبح لله ما في السماوات وما في الأرض وهو العزيز الحكيم أي سورة الحشر نكب بلا بمطاه سورة صف نكب بلا بمطاه سورة الحديد ما في الأرض قوم بها والأرض سبح لله ما في السماوات والأرض وهو العزيز الحكيم سورة الجمعة يسبح لله ما في السماوات وما في الأرض الملك القدوس العزيز الحكيم سورة التغابن يسبح لله ما في السماوات وما في الأرض له الملك وله الحمد وهو على كل شيء قدير سورة الأعلى نيضو فعل أمره سبح اسم ربك الأعلى سورة الإسراء نيضو مسدر سبحان الذي أسرى بعبده الليلة تضب الصورة ضد القرآن ككمدة أي إلهي التسبيح دين أقول بلابي سين لين أدرين سيئ مهمة دادة شن كمدة نحمد لدى الله ينوغ بلابي دي. الحمد لله رب العالمين يا نعام الحمد لله الذي خلق السماوات والأرض يا كهف الحمد لله الذي أنزل على عبده الكتاب يا صبأ يا محي فاطر شن صورة ضد كمدة قرآن كان حمد لله لغو بلابي انت ميلودا كلايكو صار ارتينا ترمى له إذن أيها الأحبة إلهي سبحانه وتعالى وحينا فري وينوط المامي التسبيح دا إيا وين ديده